waa go'aan kaas in dib looga laabto annii la fuliyo waxyaabihii qaldanna la qabto qofkii wanaagsanne oo shaqadiisa uu xur u ahaado aan u shaqayna bulshada bulshada aan u shaqayna bulshadaa ka nimid bulshadaana u nimid wadayaasha mooto bajaajta ee magaalada muqdisho ayaa waxay cabasho xooggan ay ka muujiyeen in amarka ka soo baxay taliska booliiska soomaaliya ee lagu mamnuucay isku socodkooda marka la gaaro 12-ka habeennimo ee xilliga magaalada muqdisho waqtigaas oo taliska booliisku uu sheegay in bandow lagu soo rogay caasimadda si loo bartilmaameysado loogana hortago kooxa burcada oo dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ku haya shacabka magaalada muqdisho wadayaasha gaadiidka mooto bajaajta waxa ay sheegeen in tallaabada booliisku ay tahay mid carqaladaynaysa habka ay nolol maalmeedkooda uga raadiyaan magaalada muqdisho waxay soo jeediyeen in dowladdu ay dib u eegis ku samayso go'aankaasi islamarkaana la khafiifiyo iyaga oo sheegay in qaarkood ay shaqeeyaan xilliga habeenkiiyo maadaama maalintii saxmad badan ay ka jirto magaalada sidoo kalena wadooyinka qaarkood laga yaabo in ay xiraan ciidamada ammaanka halka qaarkoodna maristooda ay culays badan ka jiraan sababo la xiriira biyaha ay reebeen roobabka xagaaga ee ka da'aya qaybaha gobolka banaadir wadayaasha gaadiidku sidoo kale waxay cabasho xooggan ka muujinayaan canshuurta ay bixiyaan iyo sidoo kale burburka ka muuqanaya wadooyinka muqdisho oo qaarkood ay xilligan biyo fadhiyaan waxa ayna xukuumadda iyo sidoo kale dowladda hoose ee xamar ay u soo jeediyeen in arrintaasi ay dib eegis ku samayso qof foolanaysaan soo qaadi karaa meelo deegaamo dheedheer oo ambalaasta aysan tegi karin oo dowladda ay leedahay duruufaa jiro sidaas laadigeed dowladdu waxaa fiicnaa lahayd in kan dhibka wado ay qabato kan kaloo wanaagsan oo shacabka u shaqaynayana ay sii dayso go'aankaasna ay dib ugu laabato waayo waxaa imaanaysa emergency kala imaanayo oo qof dhaawaca la arki karaa adigoo jiifa guriga lagu soo qaraaca waxaa lagu leeyahay mootada ii soo bixi waa nagu dhacdaa marmara 9 saacoo habeennimaan soo baxnaa 6 saac iska daayay marka sidaas daraaddeed waa go'aan kaas in dib looga laabto annii la fuliyo waxyaabihii qaldanna la qabto qofkii wanaagsanne oo shaqadiisa uu xur u ahaado aan u shaqayna bulshada bulshada aan u shaqayna bulshadaa ka nimid bulshadaana u nimid waxaa jira awaamiir badan oo dowladda ay ka fiirsan ee habeenka ay soo saartay gaadiidka habeenkii xilliga dambe socdaan badanaa gaadiid fara badan maahan waa gaadiid yar oo maalinta shaqeynin laakiin habeenka aad u shaqeeyaan mana habboonan inay u soo saarto awaamiirta maadaama dowladdu canshuur badan la siiyo wadoodhinka qaar ee jajaban yihiin waa aragtaa dabakaaro kale ka soo baxay waddan dheer xaafadaha soo dhex tumay oo canshuurta la dhiyo wax mana laguma qabto awaamiir la soo saaraa dhaqaalaha ugu badanna waxaa soo saartay dhalinyarta hadda magaalada muqdisho ka shaqaysato wixii awaamiirna anigaan ugu dhacaan laakiin waa jiraan mootoodhin oo si qaldan loo isticmaalo laakiin wax walba waxaa la rabaa inay ka hortagda iyada iyada ayaa amniga ballan qaaday dowladda marka waxyaalaha yaryarka in dadkii oo dhan loo khilaafsado la dhaho shaqeymaysiin habeenkii taas mila fiicna anaantayda fikrad aniga agoon u leeyahay laakiin waxaa fiicnaad inay iyada habeenkii shaqayso wixii amniga xun ay qabato laakiin inay dad habeenkii shaqeeyaan oo la dhaho xilli dambe shaqeymaysiin magaaladana waa iska ogtaha habeenkii xilli dambe laga shaqeeyaabo badanaa aan hadda habeenkii ma shaqeeyay khaasatan aniga maalinta ayaa shaqeeyaa laakiin waxaa hubaa habeenkii dad oo habeenkii shaqeeyaan inay jiraan maalintana jiifaan waxaan ilaahay mar kaleeta dowladda inay iska fasaxdo waxyaalaha qaar waa amaamiirta lasoo saaraan inaan lagu degdeginba bataataba dowladda waxaa waaye bandowgan ay soo rogtaan waxaan qabay si kale inay ula macaamilaan tuugada sababtoo ay shacabkan waxaa magaaladan magaalo horumar samaynaysa ahayd maalmihii ugu dambeeyey shacabkan inta badan waxaa waaye isku dhaqaaq badana jiro xilligeeda habeenkii sababtoo ah ganacsiyada inta ugu badan habeenkii furan yihiin magaaladan isbitaalo badana magaalada ku yaallo qof waa emergency u baahan karo marka dadka waxaa waaye fursadaan bajaajada in la xirameen habeenkii 6 saacoo ka dambeeya dowladdan waxaan qabay farsamo kale inay raadiso ee tuugadan waxaan ay kula macaamisho amniga si kale in loo sugaan qabay laakiin haddii la dhaho tuugi waxaa la beecsanayaa xilliga hore macnaha xoogaa go'doona imaan kartaa aaminsanahay marka waxaan qabaa in fursadda dowladda ay siiso dadka shacabka oo annaga ka mid nahay dadka dhallinyarada ah sababtoo ah waxaa waaye xilliyada inta badan dad waxaa jiro dad waxaa jiro dad waayeela jiro waxaa waaye xanuunsan karo markaas waxaan qabaa dowladda farsamo kale iyo waxaa waash tuugada qaabab kale ay kula macaamisho inay raadiso ee fursad ay siiyaan dadka shacabka ah sababto magaalada soo koreysa waa maalmihii ugu dambeysay ganacsiyadan inta badan waxaa jira hadda habeenkii si xooggan u shaqeeya runtii bandowga la soo rogay waxa weeye waa wax weyn oo shacabka iyo bulshada inta badan u ah sababtoo ah waxaa la yidhi bajaajada waxaa la mamnuucaya iyo bandowgaba 6 saac 6 saacna waxa socda waa la yaqaanaa qof bini aadana
sababtoo ilaahay wuxuu jecelnaa nayrar leyla macaasha jecelnaa annahaara macaasha may faant maalintii manaafacsada habeenkiina hal la nasto marka inta badanba dadka xashiishka caba dadka wax dhaca dadka wax dhibaateeya qof khayr qabil lix saac ma soconayay ilaa tahay ma garat marka runtii aad baan ugu taageersanahay boqolkiiba boqol dowladdu arrinkaa ay soo rogtay ay ku soo rogtay waxa weeye nimanka bajaajlayaasha wallahi tuugada in digniin la siiya maahaba inta dhimanbo in la taxaababa waxa weeye waajib ahaba somaadan gara sababtoo wax wax dhibaya waxa dadka lugoynaya waxa dhibaateynaya kulli dhammaan ayaga weeye mootooyinka la mamnuuco lix saaxiibnin wax ka dambe aad baa u arkaa inay u qaldan tahay dowladdan ha isku laabato soomaaliya dowladdeedu waa dowlad weyn dowlad tuug dad al-shabaab la dagaalamaya in tuug ay u maaro waayaan wax aad u qaldan waaye mideeda kaleeto wiilka maanta habeenka soo baxa waxa uu qaado uu rabaa uu lacag ka qaado annaga habeenka markaa socon mootaa raacnaa rabnaa in la dhaho lix saaxiibnin mooto ma socon karto taas macnaheedu waxa waaye shacabka in la curyaanimeeyo marka dowladda aad waxa ugu cusan lahaa go-aankaas inay ka noqdaan mideeda kale afhayeenka wax kasta inuusan isaga hadlin maaha oo waa in uu dib ugu fiiriyaa waxyaabaha u hadlaya sida in uu maanta uu tuug darteeda uu u xanimo lix saaxiibnin muqdisho soomaali caasimadeedii aad baa qalad u arkay laakiin annaga tal ahaan waxaan ku darsan lahaynaa haddii aan ahay mooto bajaajleyda qaarna habeenkii ay shaqeeyaan qaarna maalintii ay shaqeeyaan culaysyaduna waa iska fara badan yahay dadka habeenkii shaqeeyo dad badanaa ku jiro dadna daruufa u geysay oo maalintii neerafoosahan qoraxdan kuleelka aan ku shaqayn karin oo habeenkii ee u tahay xilli qabow oo wadooyinkana jaam badan aysan lahayn dad qaarkood ku shaqeeyan tuuguna ay ku qarsoon yihiin laakiin tuugada xilligay u badan yihiin waxaa waaye cishii iyo marqabka inta u dhexeysa ee badanaa tuugada u badan yihiin iyo marsoobodo ilaa saddex saacaha laakiin annaga ahaan mootaale haddaan nahay culays fara badan nagu jiro marmar waa xaji annagoo habeen aana shaqaynin maalintii daruufona qabsan karo oo qofaa naga xanuunsan karo inaan soo qaadno iyadoo amar la baxshay ah haddana askartii waxay samayn karaan culaysyo fara badan oo istaag ilaa dadkii maka isku dhex jiraan mala kala sheegi karo laakiin saraakiisha amniga waxaan ka codsanaynaa inay arrimahaas ay kala fogeeyaan dadkii macnaha kadiska ah oo ehelkii ama dad xaafadoo kale soo qaadaysa ama dad kaloo customer oo kusoo waco oo soo qaadi kartaa inay arrimahaas noo fiiriyaan buugga naxariista. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. Qiimo dhimista todobaadlaha ah, ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.